intaa kadib walaalayaal waxaan rabaa wax yar inaan bal si kooban oo aada u kooban guud ahaan xaaladda dalka maanta meesha ay maraysa ahay waa la wada soconnaa kulli waxyaabihii aan ballan qaadnay iyo tubtii aan ballan qaadnay dalku inuu qaado waa ku soconnaa ilaa iyo hadda caqabada la-aan iyo culaysa la-aan maahin oo dee duruufaha dalkeenna iyo wixiina ka jira waad garanaysaa waxaan rabaa dhowr qodob oo kooban inaan ka soo qaado arrintii annaga iyo ethoobiya naga dhexaysa weli waa meesheedii welina haddaan nahay dowladda soomaaliya rajo ayaan ka qabnaa in horumar laga gaari doono qadiyadaas ayda ay xalismi doonto waxaan rabaa dadka soomaaliyeed iyo dadkii reer ethoobiya dhammaanba inay ogaadaan waxaani xigmadda ay salka ku hayso dadka hogaamiyaasha ah haddii marmarka qaarkood ay tubtu ka wareerto waa culaysyo badan ayaa ummadaha soo qaabila annaga ethoobiya horeysaan mar dhowr ugu sheegnay laba dal oo daris ah yaan nahay oo aan lahayn joyce ama khiyaar aan ahayn in ay cilaaqaad wanaagsan iyo heshiis iyo daris wanaag inay ku wada dhaqmaan ma ogiya aanan fursad kale ay haystaan aanay jirin laakiin marmarka qaarkood madaxdana soo marto labada dhinacba yaad u malaysaa inay waxoogaa damaca iyo rabitaankooda iyo waxa iyagoon aadna u fiirsanin ummadahan iyo taariikhdoodii hore iyo wixii ay soo mareen in ay ka faa'iidaystaan qaladna waxaa ugu daran midka aad intaad gasho ee aad aragtay in uu dhibaato leeyahay ood gacmaha kaga gubato ee haddana aad u noqotay haddana mar kale aad u noqotay mar kale aad u noqoto kaasaa ugu daran laakiin bini aadanaa layahay dhammaantiin waa qaldameyna wax waa naga qalloocanayaan sidaa rabna waxa noo ahaan weynayaan laakiin inaan cashar intaan ka dhiganno aynaan ku noqonin waayo laakiin markaan ku noqono taariikhda aan akhri weyno oon taariikhda taxliili weyno dhibaatooyinkaas waaweyn ayaa ka dhasha taariikhdii dheereed oo dhowrka boqol oo qarni ahayd markaan ka imaado tii toddobaad tii toddobadeena burbur iyo halaag badanaa ka dhashay tii mele zanawi ee maxaanku yihahdaa laba kun iyo lixdii iyona wixii ka dhacay burburkii halaaggii ka dhacay waa la ogyahay ra-iisul wasaarihii waagaas jooga mille zanawi waa ogtihiin ciidamadiisii ilaa magaalada muqdisho ay ka yimaadeen dagaalkii ka dhacay dhibkii ka dhacay meeshii markii dambe ay ku dambaysay waa la wada garanayaa burbur iyo halaag badan ka bacdi waa laga soo kabtay waa laga soo noqday waxaase khaladay ahaayeen yaan loo noqoninaa la yiri waa horaa loo socday hadda marka ay soomaaliya ugu rajo rooneed oo ay cagaheeda isu soo taagi rabtay dad badan ayaa jira dunida oo annaga dhexdeena soomaalidanaba ku jira oon dagaalku uu u sahlan yahay oo aan ka baqin oo ku dhiiran laakiin nabadda ka cabsada oo ka baqa oo balaayo kale inay soo baxayso awooddiisii inay wiiqmayso mid kale oo aanu jeclayn uu awood ku yeelanayo nabadda dad badanoo sidaas oo arkaa jirto maanta haddana ra-iisul wasaaraha ethoobiya iyo xukuumaddiisu waxay itustay soomaaliya waa soo kabanaysaa waana soo socotaay inta aanay soo gaarin meeshay ku habooneyd ha laga faa'iideeyo oo taariikhdii fogeed oo weligeed ethoobiya ay bad ku raadi jirtay muxuu ahaa aan ka fursad haddaan haysanaa aan ka faa'iidaysano sidaasaa keentay in haddana mar kale isku dayga maanta jiraa uu yimaado laakiin casharadii aan soo sheegna waay meeshii ku hore ku dambayn jirin un ku dambaynaya ha dheeraato ha waxaysanto insha allahu ilaahay waxaan ka baryaynaa in mid disaster iyo dhiig badan iyo ku daatay iyo dhibaato ay ka dhacdo inaanay noqonin yaan rajaynaynaa laakiin waxa asalka ah waa damaca iyo fikirka noocaas ah oo waad maqlayseen in lagu hadaaqayo oo la dhahayay taariikhdii qaldantaan saxeenaa taariikhda qaldantay waa maxay ethoobiya inay bad heli weyday waay isku dayday qarnigii 19aad aakhirkiisii qarnigii 20aad bilowgiisii dhammaan waatan la yihaahdo ilaa balcad meel u dhawaa ciidamada ethoobiya soo gaareen ayagoo xeebta usoo socda oo dib loo celiyey haddee taariikhdaasi lama sixi karo oo sidaas laguma sixi karo haddii xataa uun la saxayana sidaas laguma sixi karo waa sheegnay 16 dal oo afrika ayaa bad lahayn dhammaantoodna badday tagaan xoog iyo qajajac iyo muxuu ahaay dalkan ma aqoonsani iyo nusaan goosanayaa iyo bays muxuu ahaay ciidan badeed aan ka dhisanayaa iyo kuma tagaan kumana joogaan mana dhacayso marka waxaan leenahay waa rajaynaynaa walaalaha ethoobiya in caqliga uu ilaahay usoo celiyo laakiin ma dhacayso dhulka soomaaliya iyo xeebta soomaaliya baa si kastaba wax kasta duruufaha ka si kastaba duruufuhu ha ahaadeen in qayb ka mida la qaataa ma suuroobayso
dadka Soomaaliyeed hore ayaan ugu ballan qaadnay wax lagu bedelanayo dhulkan ma jiro annaga maanta joogna ma lihin kuwa birri imaan doona iska leh kuwa shalay jooga ma lahayn way noo ilaaliyeen kuwana maanta joogna inaan ilaalinaan lanaga rabaa anna kuwa birri iyo birrida birri ku siciga joogaya ayaa iska leh qof Soomaaliya oo xaq u leh ama awood u leh inuu dhulkan dhinac ka bixiyahay ma jirto taariikhdii Eritrea iyo Ethiopia waa la ogyahay heshiiskii confederationka ay gaareen iyo meesha ay ku dambaysay Eritrea 30 sano ay ku qaadatay in ay la soo noqoto muxuu ahay xorriyadeedii oo dagaal iyo dhiig ah walaalaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan leeahay maxaan siriqdaas u gelaynaa waa u jeednaa taariikhdii shalaaba qoranba waa loo jeedaa maxaan ugu noqonaynaa taariikhda shalay dadka qaarkiis ay kusoo hogeen iyo damacii shalay soo jiray ee la yaqiinay wax lagu bedelo kara ma leh inaan aad iyo aad taas hoos ugu xariiqo ayaan rabaa waxaan rabaa waxaa soo haray taas waa Ethiopia Somaliland ayaa soo haray Somaliland waxba dhibaato ma jirto dhibaan u qabna ma jirto waa u duceynaynaa doorashooyinka soo socda iyo dimuqraadiyadda iyo waxa ay ku baaqeen inay si nabad ah oo guul ah ugu dhammaato ayaan rajaynaynaa wax kale oo gaara oo aan kalena ma jiraan wixii hore aan uga dhaanay mowqifteena hore unbaan la joognaa dad Soomaaliyeed oo walaalaheen awaay dhibaato kuma qabno aan wada jirno meeshaasaan joognaa seen ku wada jiraynaa aan ka wada hadalno waanu ogolnahay dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ugu celiyo mar kale waxaas oo tahdiidaad ah waxaan uga bixi karnaa keliya inaan isku duubnaano mucaaradadu masaalixda dalka kuma jirto layskuma mucaarado masaalixda dalka war dalkan aan shabaab ka kacsanno war dalkan aan Ethiopia ka ceshanno iyo cid kastoo kaloo soo haminaysa war dalkan aan isku soo celinno aan midayno aan dhinac u wada jeedinno war dowlad aan helno mas-uul naga wada ah dhammaanteen oon koox koox mas-uul nooga ahayn waxaan ku taaganahay waa intaasa intaas ragga qaarkiis markaa nimankii nabadda ka cabsadaan aan lahaa inay inta argagaxaan mid makaroofan la boodo iyo mid meel xun istaaga inaan u kala qaybsanno ma aha waxaan dadka ka ballan qaadnay dowladnimo oo ay ugu horeyso waxa aan sheegnay qofka Soomaaliga cabsi la-aan horta caawa gurigiisa inuu seexdo si aan meeshaas usoo gaarnaa haddee qiimo badan inaan bixinay u baanta waana bixiyo hayna wiilal Soomaaliyeed ayaa dhiiggooda u daadinaya si qof Soomaaliyeed hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed iyo cunug Soomaaliyeed ay nabad ugu seexdaan caawa ay gurigooda ku gam'aan ayaanin dhiiggiis u bixiyo ahaa inaan marka codkeenna aan marka qaarkood ka bakheelno ama codkeennii aan uga hortagnaba wiilkaas dhiiggiisa bixinayo sababta u bixinaya cagsigeeda aan ka shaqaynaa oo ama maamul hadday tahay maamulka qalluucina dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan mar kale iyo mar kale waxaan ugu celinayaa nabaddayaanan laga cabsanin dowladnimada dhismaysa yaan laga baqin dumista shabaab uu sii dumaya yaan laga baqin aan isku duubnaano aanan ka dul qaadanno waxyaaba qaarkood ma dafiraayo qof dadku qof haddaan aadno waa laga yaabaa qof dad badan wax ay rabeen iyo sidii ay wax u rabeen inaan iyo sidii wax u arkayeen in aanay suurtagalin laakiin dowladnimadu dadka qof uma isuma aadi karto oo waxa uu qof walba rabo ama dareemayo ama ra'yiga uu qabaahay ma wada fulin karto waxaa fiican dadku in ay dowladnimada isku soo hagaajiyaan oo dowladnimada waa saas hadii la yiraahdo meeshaas lagu yaro la soo aado waxaan ballan qaadnay dalkaani iyo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan kor oo meesha ugu sarreysa madaxweynaha jamhuuriyadda ah ilaa meesha ugu hooseeya dowladda hoose ee degmo hebel ah dadku inaanu u talinin taladoodana aanu ka talinin qof aanay ayagu dooranin oo aanay u dhiibanin noo hay adiga talada qof aanay dhihin meeshaan adaa mas-uul nooga ah qof aanay dhihin oo iska yimiday ama koox yar ay keensatay ama xoog iyo siq oo maxaan kura sida lagu ballamay aanayn ku yimiday inaanu inta iska yimaado dalka aanu iska xukumin sidaas daraaddeed doorasho qof iyo cod aan ballan qaadnay doorashadaas qof iyo codka ilaahay idinkiis way dhacaysaa dalkeenna fursad kale ma laha dadkeenna waa in ay doortaan cidda matalaysa cidda go-aanka u gaaraysa cidda mustaqbalkooda qaabaynaysa cidda maxaan ku raa danahooda imediatka degdega ka shaqaynayso waa inay ayagu soo doortaan sidaas daraaddeed waxaan rabaa dadka inaan xasuusiyo masalan ayaan dhaweeyto waxaan soo marnay barnaamij dastuurka qaybo ka mid ah in laga shaqeeyo
la meel mariyo. Horaan u sheegnay dastuurka in aanu project caalamka lacag looga qaatay inaanu noqonin, waa ka dhabaynay. Inta hadda ay shaqadu ay socoto, hay-ad caalami ah oo dastuurka $10 ku sheegataa ma jirto. Waa sheegnay waxaan dhahnay haddaan experts u baahno, khubara haddaan u baahno meelaha qaarkood, waa weydiisanayna caalamka in nalagu kabo. Ilaa iyo hadda maanaan weydiisan. Inta soo socota haddaan u baahno qof khabiirana, waa weydiisanayna caalamka. Laakiin waxa aan qabsan karno horta annagu aan qabsanno, wixii aan qabsan karna markaan qabsanno waxa noo dhimanaya nagu adkaada aan kaalmo u raadsanno. Laakiin marka horeba haddaan soo istaagno waa in muxuu ahay kaalmo caalami aan helnaa, nooma shaqaynayso. Waxaan rabaa dadka soan inu sheego waa ku soo liibaanay inaan dastuurka project laga dhigin, inaan dastuurka dibadaha aan lala aadin, waa ku soo caano maalnay. Waxaan qabnaa weli doodiisi inta dhimana waa socotaa. Inta lasoo dhaafana ayada qur-aan ma ahayn, weli waa socotaa. Dadka soomaaliyeed qofkii weli dood qabaahay doodiisi waa obin, waa furan tahay, waa la soo dhaweynaa, waa la dhegeysanaa. Laakiin waxaan rabaa dadka soomaaliyeed u sheega hal mid ma furna. Dastuurka ha la joojiyo, ha la joojiyo, ha la hakiyo, hana loogu kaadiyo. Taas wada furan ma aha, waa xiran tahay. Laakiin dastuurka intaanan ka qabaa saanaa ila qurxoon, saanaa ila qaab darana ha laga daayo, saanaa fiicana ha lagu daro, waa furan tahay, waana la soo dhaweynayaa. Guddiga madaxa bannaan ee muxaanka doorashooyinka su-aalo ayay dadka Soomaaliyeed online ugu gudbiyeen, maadaama dalka meel kasta in la taga aanay sahlaneyn meelaha qaarkood, ama ay aada u cost qiimo badan uu ku baxayo. Hal su-aal ayaa la itusay oo 4,000 oo qof ay kasoo jawaabtay, 4,000 oo qof ay kasoo jawaabtay, mid 2,000 kasoo jawaabtay, mid 1,000 iyo intaas ay kasoo jawaabtay. So dadka waxaas marka in dib loo analyze garay, laysku duwo dadka intuu u badnaay, inta meeqa aada, inta meeqa aada, inta meeqa aada, inta la yiraahdo meesha loo badan yahay la qaato, waa waxa maxaanku yiraahdaa guddigu ay ku mashquuleen iyo baarlamaankuba ay ka shaqeeyan. Waxaa intaas dheer, baarlamaanka waxaan geynay ra'yi sidaanay nala tahay annaga aan dhahan, oo sida dastuurka uu qoraayaahay arrimaha siyaasadda ee contentiouska adag waxaa ka wada xaajoonayo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waa ka soo xaajoonay, waa soo qaadnay baarlamaankan keennay. Dib ugu noqdo dadka Soomaaliyeed, heshiiskii bishii November bishii May ee sanadkii hore ee golaha wadatashiga qaran uu gaaray sidii uu qornay waa yaallaa, waa la helayaa. Iyo dastuurka waxa ku soo baxay sidii u qoran yihiin maanta, fiiri fiiriya, waa keennay. Waxaa la yihi ra'yigan maa keenteen, haa kanaa ka fiican, war ma ka fiican yahay? Waa ka fiican yahay, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo kan, hala bedelo, waa la bedelay. Dacwo qaylinaysa oo ama golihii wadatashiga qaran iyo madaxtooyadii iyo wixii oo khalday ahayd, maxaa loo bedelay, see loo bedeli karaa, dhahaysa miyaad aragteen? 330 qofood oo labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu ka koobmaa fadhiistay, muddo dheeray doodeen, saacado badanay ku bixiyeen, oo saacadihii la shaqayn jiray ka badan. Baarlamaanku wuxuu shaqeeyey saacadihii la shaqayn jiray saacado ka dheeri ah, si waqti loogu helo waxaanoo dhan subaxdii ilaa muxuu ahaay maqribkii iyo fiidkii la gaaro. Aakhirkii waxay ku soo baxeen, ay dhaheen kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna waa la bedelaa, saanaa laga dhigaa, kanna saanaa laga dhigaa, waana lagu aqbalay. Dhaqangelintiisii iyo shuruucdii iyo maxaa wixii kasii rakibmaya halkaana, muxuu ahay mar dhow ayaa muxuu ahay iyaguna ay soo daba kicdoon. Sidaas daraaddeed waxaan isu sheegaynaa waa aan sii dheerayna moogiye, waa soconnaa alxamdulilah, waa soconnaa, waa noolnahay, waa soo kabanaynaa maalin walba meelaan sii dhaannaa. Laakiin waxaan rabnaa war haddaa waqti badan naga soo dhumay oo 30 sano aan sii maraynaa, markii dowlad xoog leh oo dalka hanata noogu dambaysay, dowlad xoog leh oo sharciga ku xoog leh, shakhsiyaadku aanay xoog lahayn, sharcigu uu xoog leeyahay waay waxaan, oo hay-adaha institutionska, hay-adaha dowladda ay xoog leeyihiin. Laakiin qof xoog leh, qof hebelaan rabaa, qof hebelaan necebahay, qof hebel waa khatar, qof hebel waa saan. War shakhsiyadeynta dowladda intaan meel iska dhigno, hay-adaha dowladda iyo shuruucda dowladnimada aan xoojinno, oo aan isticmaalno sida casriga adduunyadu shaqayso. Maalin dhowaad waa arkaysa wasiirka maaliyadda oo warbixin ka bixinayo dakhliyada meelaha qaarkood sida ay kor ugu soo kaceen, iyo waddada loo maray inay kor ugu soo kacaan. Haddaan dakhligii soo ururinta dakhligeena aan sidaa u wada nidaamino, waa dalka inuu isku filan yahay. Laakiin maanta 370 waa nala kabaa. Ilaa goor maa nala kabi karaa? Ilaa goor? Caraa meel haddii laga qaada dhammaatee adduunyada deeqdeeda
waa loo wada baahan yahay. Soomaaliya keliya ma aha dalka baahan, war fursadaan haysanaa. Fursadahaas intaan haysanno weli oo nalaga caajisino, la iska keen dhigin, aan ka faa'iidaysanno, aan wax qabsanno, cashuurta aan bixinno, tuugada cashuurta meel dhexe marsanaysa aan la dagaalanno, dalkana aan dowladnimo ku soo celinno. Maanta dagaalka soclaahe bajetkeenna iyo miisaaniyaddeenna kuma filna. Dad Soomaaliyeed oo wanaagsan oo weliba in la sheegsheego aan ogolayn oo yaana la sheegsheegne horaa loo socday yiri ayaa qayban badan ka mid ah. Waxaan la harjadaynaa masaariifta wiilasha, cuntadooda, baabuurta shidaalka lagu shubi lahay, waxyaaba yaryar, qalab waaweyn iyo technologigana waana lagu qabaa weli. Ama dad Soomaaliyeed ha bixiyaan, ama muxuu ahaa ajnabi ha bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed si kala duwan oo kala nocnoca ayay u bixiyaan, wayna bixiyaan. Kuwa cashuurta bixiya ayaa haddana meelo kale qalab iyo taageero iyo muxuu ahay yaa dowladda la dagdaan. Dadku waa fiican yahay, dalku waa fiican yahay, horeyaan u soconnaa. Aan aaminno inaan fiicannahay oo aan wax qabsa karno. Dowlad hebel maxay tiri, hebelow muxuu yiri, ma loo sheega horta dal hebel, maxaan kore dal hebel muxuu ka qabaa ra'yigan meel aan dhigno. Soomaaliyu maxay ka qabtaa aan ku soo aruurno? Dad badan, dowlado badanaa nagu nici doono, dad badanaa nagu nici doono, laakiin wax ka fiican ma jiraan masaalixda dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada wanaagooda iyo maslaxadooda in lagugu naco. Wax ka fiican ma jiraan in lagugu jeclaado. Lugooyada Soomaaliya waa taariikh xumo waay. Aan adiga iyo kuwa aad dhashay iyo kuwa isii dhalaanba aan ka hari doono haddii aan liira. Marka walaalayaal, mar kale iyo mar kale, dalku waa fiican yahay, waa soconnaa. Aan dhiiranno, hore aan u soconno, iskuna duubnaanno, khilaafka aan yarayno, cabsida aan yarayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.